warbaahin qaranka ayaa u kurgashay dhaqdhaqaaqa kala iibsiga xoolaha ee suuqa weyn ee Saylada ee magaalada Hargeysa waxana wareysiye kala duwan aanu la yeelanay maamulka Saylada iyo ganacsatada ku hawlan kala iibsiga xoolaha iyagoona ka warbixiyay waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin sanadkii hore iyo sanadkan maadaama oo baritoola ay tahay عيد الأضحى دواء حوي ما شاء الله الحمد لله ده حوله مشكو وين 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 ما دروا على قبين مركب كيو دم أي مك لباس ده حبين كهر أيوة بحي مركب أي مك واحد ده شوقة حوله قلين كهاي ده لقول حسنا يود ك الجديد سلقول حسنا يي كاسم أي مك شوقة كاسم سوى على سبب وصلا سوى نكسن هذاك مركب ده الحوله مركب ده الحش كده حوله مشكو مركب نماذو جيلاس جيلاس كحجة adu geela ilaa iyo wixii ka dambeeyana anigu iska soo socda xoolaha Cumaan iyo Bahrain iyo waxana waxa waanu geeyna way qabtaan insha Allah maanta waxaan joognaa maalinta sagaaloodka oo maalinta Carafa la taagnaa oo maalinta intaas oo muslimiina ilaahay u dambe dhaafay ilaahayna raaciyo baaran ma waxaan joognaa sayidi xoolaha oo ka aniga toban aniga oo xiyadu sayiduna waa shaqeynaysa dadku waa ku soo xoolo weefsanayaan ma sha Allah xooluhu isku soo bateen waa alxamdulillah waa nafal baa wax leefsanayaa dhabarkii dadka doosan ku leena waa naga daxashishkiyo baqtigiyo nadaafadii ba qaadayna ashuurtiina warka ku raacalaa neef 2000 shaqo saas soo socota dakhliga dawladdu waa xaroonaya dadku noo ogalay maanta iyo shaqaala badan ma laga hawlgelaya albaabadii taagan oo baabuurti kale celinaya askarti taraafigi kaliyaashi wana la shaqeynaya waa shirkadda dalba food maanta waxaan joognaa Saylada xoolaha waxaanu qabannay adeega iibinta xoolaha annagoo marka dadka macaamiisha u yimineynay isla mar ahaantaana ugu geeyneynay xagga ay joogaan ama goobaha ay joogaan sidoo kale adeeg kale aan qabanay waxa weeyaan adeega qalitaanka oo aanu dadkii u fududeynay inay heli karaan meel ay ka heli karaan adeega qalitaanka iyo tiimkii qaliyay oo diyaarinay oo ilaa dhowr iyo 14 qof ah marka bulshada waxaan runtii ugu muhiimbaleenaya munaasabada Ciid ul Adxada waxaanan rajaynayaa insha Allah in Ilaahay ciidan ciidada inuu gaarsiiyo caafimaad qab iyo cimri dharar sidoo kale muxuu ahaa waxaan u dirayaa dhammaan bulshada Soomaaliland reer Soomaaliland hambalyo munaasabada ciida waxaad nagala soo xiriiri kartaan akoonada aan ku leenahay baraha bulshada sidoo kale nambarka gaaban 4322 nambarka kooban 4322 oo ah qaybta call centerka ee shirkadda adeegani warto waxaanay qoladii ugu horeysay ee xoolo ku iibsa qaab online ku iibsa inta badan xoolaha waxa lagu iibsan jiray muxuu ahaa in qofku Saylada yimaado oo maad qaana halka ka iibsado laakiin anagu waxaanu qabanay hawl fudud baan qabanay oo qofkii si online aan wax ugu iibineyna neefkii waanu soo wareynaa video baa lagu duubayaa markuu ku qanco kadib baa loo qaadayaa delivery aan sameeyneyna baawurteedan ku qaadanaa ugu geeyneyna marka waxaan rajaynaynaa runtii in wax badan runtii bulshada fahamkeeda soo dhaweeyo sidoo kale ganacsatada xoolaha ka ganacsatana inuu suuq badan soo magaranaysa u soo jiidi karo waayo dad badan wax jiraan iman karin Saylidii oo aan soo gaari karinin marka hawsha aan fududeynay dirtid wax laga yaabaa in iib badan uu dhaco oo imika xoolo badan baan iibinay mataqaanaa imika 4-6 shay ugu dambeeyay aan ka shaqeynay Saylada marka wax badan baan soo kordhinayaa saaru maanta $100 $150 $100 waa sentis $100 ayuu garaacayaa dadku laakiin la qabsan lahayn qiimihii kala hore ay raadinayaan oo ahaa $300 ama $400 ay raadinayaan alxamdulillah laakiin neef cariya oo $100 la siinay salaalaha baarig baanu taaganahay hawskana waanu iibinaynaa kolba wixii maanta ay xoolo cuni karayaan markuu iibinaynaa daad bay qurux badan yihiin waa maalin weyne waxa weyn waa jaamac carafa la taaganyahay maanta ilaahay waxaynu ka baryaynay horta in dadka waxa weyn islaamka ee jaamac carafa taagan maanta ilaahay noogu dambi dhaaf ayaynu ilaahay ka baryaynaa ilaahay waxaynu ka baryaynay inaan teedana ilaahay nabadqab ilaahay inuu nagu gaarsiiyo ilaahay waxaanu ka baryaynay in islaamka oo dhan ilaahay quweeyo ilaahay ciisiiye karaamo ilaahay na siiyo alxamdulillah